السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وادين سلام دمان صومالي ميل والبؤو أرجوكتان كسو دوادة جنال كينا فرحي تبكال جنال قعم فرنيد سافي اي قلبي دين جعل اسحاب تقاليقو انو حيران اسحابي ادي اد اي اما سنتين سيدو قروح دابضان ونو حيران تينو نو دير جلسين مروال بنا قرب كينا او تاغنتين كمدالا اينا ايدن دهو وما سنتين اسحاب تيد قاليقا او قروح دابضان دبعا واسكو حيسنا ام امالينا يا door itoo bari ayaa idin ka maqnaa asxaabteeda qaaliga ah ee asxaabey intii ilmaha igu soo duceysay intii soo raadisay aad u mahadsantiin ee inta kala oweysay meel leeg la soo xariiro dhamaantiina boo idin mahadcelinaya asxaabteeda quruxda badan agteeda karaamey sharaf ku leedihiin ee asxaabey geen maxaa dhacday 10kii dambe ee ramadaanka ina iska xanuunsanay anigii ilmihiibo laakiin alxamdulillaah ma jirdo wa sheeydaan ilaahay dambi dhaaf nooga dhigo ee labada gabdhood oo yararka iga xanuunsadeen anigana maxaa la hay adiga in waa iska xanuunsaday adiga alxamdulillaah laakiin hadda waxaan sheegtaa waa dambi xitaa ma iidin asxaabi ma garumaysanaysin ilmiyeega qof ciid kuma jirto dharkii loo soo gaday ilaa hadda bacay ku jiraan marka asxaabta qaaliga waxaan rabaa hadda inaan idin ogeysiyo sheekooyinkii waa inoo soo celinayaa iyo rootiinkii balse waxa kala socon doontiin jeneralkeena farxi tabakal family inta aan aqoonin community-ga ayaan soo saari doonaa ee jeneralkaasa u soo wareegsaday ee jeneralkaasa u jeediin xayeesiin hadda kuma xirno ee waxaan rabaa hadda waddanku igu xiran yahay mareekan waaye waddan kale taa loo wareejinayaa marka insha Allah marka process dheer ay qaadanaysaa intii laga wareejinayo anigana kaasa marka waxa rajaynaa inaa sheekooyinka iyo routine-ka baan kaas ku soo gudbiyo marka soo dhawaada jeneralka kala nagala socda idin leeyahay aadna waa u mahadsantiin walaalahayga qaaliga oo quruxda badan alxamdulillaah farxi gabdhiisa ku yiin hadda lay dhahay aad ay ugu fiican yihiin masha Allah dugsigooda ayay ku laabteen anigana waa soo laabtay waa ikana waa iskeenay marka walaalaha qaaliga ah jeneralkeena farxi tabakal family ayaa noo balan ah insha Allah انتنا كسو غبغبينا وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.